وإن لا يعوي تلقيه تلقيه نبضنا الشيء السنة نبض مشرتي إساقي أنك حبض بنور حيسة إلى يوم القيامة حبض بنور حين حيسة مركين كتاع نبض مشرتي عين هو عيننا ماشة نبض نبض نبضنا أديون السنة حقي اللي جك ينيا ورنبض مشرتو أضيال هل كان قفكي يقعنو بالقفل على قفكي أضياش المقال كوداركا الماذا ريالو بالكومنت في يوصل درا odayaashan iyo odayaal ka tirsan beelaha Wurtangaliba lagu sheegay deegaanka degmada Ceyrigaabey degan yihiin waxay leeyihiin dhubaanta nabad qaata aniga horta totally aniga nabad hayla iimaan nabad aanu waba jecelba nabad lagu sheegay culadaan ka jecelahay nabad lagu sheegay xumaanta ka jecelahay aniga nabad iyo waxa hayla iimaanina odayaashan odayaal lacag soo qaatay bay u yigiin odayaashan odayaal xogaa loo soo dhiibay bay u yigiin maanta adiga gudoon miin ahayn Wurtangali dhulbaante nabad ugu baaqay nabad sawma khalad sawma Wurtangali dhulbaante maanta nabad ugu baaqay anuu khalad baan u arkaa salaamu allahi alaykum ummada soomaaliyeed meel kasta daafaha adiga ka joogtaan warbal soo dhawaada anigu waan yaabey dabcan bal waan yaabey muqaalkan ila arkaa muqaalkani waa muqaal Ceyrigaab laga soo duubay odayaal la dhahay waxay ka soo jeedaan beelweynta sharaf iyo karaamada leh Wurtangali harti daarood ayaa waxay leeyihiin dhulbaahanti habar jeclow ama dhulbaahanti ay saaqow nabadgelyo qaata odayaashan I don't know inay yihiin dhulbaahanti asala sababtu waxa ay tahay odayaashan oo ma maleeynay inay yihiin Wurtangali asal ah in xogaa marax iyo dabcan waxba ku jirjira sababtu waxay tahay in qof hartiya ama qof Wurtangali ah ama qof kale rubaanta saas uma hadleen aniga sida ay ila tahay sababtu waxa ay tahay wariyareen isaaq nabada laga bariyo nabada lagu sheegayo adiga waxay ku jirtaa gacantaada nabada waxay ku jirtaa adiga cududaada nabada waxay ku jirtaa sida dadka u dishid nabada waxay ku jirtaa dhig bay ku jirtaa nabada lagu sheegay in aad dishid bay ku jirtaa waxaan la yaabanahay odayaashan beelaha Wurtangali ka tirsan ee nabad nabadan aad sheegaysaan waa in la yaabey tolkeyo nabadan aad sheegaysaan nabad ma jirtee isaaqi anaga xabad baan noo dhaxaysa ilaa yoomul qiyaama xabad baan noo dhaxaynaysa marka inaga taay nabad ma jirtee aynu ugu ceebeynina meesha nabadan aad deewnaysaan xaqee laga keenaya war nabad ma jirto odayaal halkan qofki yaqaanow bal qof walaalo qofki odayaashan muqaalkooda arkaa ilmaada riyaalo bal commentiga iigu soo dira odayaashan waa odayaal ka tirsan beelaha Wurtangaliba lagu sheegay deegaanka degmada Ceyrigaabey degan yihiin waxay leeyihiin dhubaanta nabad qaata aniga horta totally aniga nabad hayla iimaan nabad aanu waba jecelba nabada lagu sheegay culadaan ka jecelahay nabada lagu sheegay xumaanta ka jecelahay aniga nabad iyo waxa hayla iimaanina odayaashan odayaal lacag soo qaatay bay u yigiin odayaashan odayaal xogaa loo soo dhiibay bay u yigiin maanta adiga gudoon miin ahayn Wurtangali dhulbaante nabad ugu baaqay nabad sawma khalad sawma Wurtangali dhulbaante maanta nabad ugu baaqay anuu khalad baan u arkaa nabada lagu sheegayo gacantaadii ku jirtaa nabada lagu sheegayo cududaadii ku jirtaa nabada lagu sheegayo inaad wax dishid baa waajib oo dhiigtaadisid laakiin anigu nabadan aad sheegaysaan reertolkay Wurtangali yow ma ogiye inuu xagee ku aragteen Wurtangali nabadan aad ii sheegaysaan isaaq dagaal buu isku soo hubaysay isaaq oo dhan oo oodahoodii wata waxay leeyihiin dhubaanta dhameynana dhubaanta saan yeelayna laakiin bal waxaad iga dhaadhicisaan Wurtangali yow nabadan aad ku baaqaysaan aad leedii nabad baan u direynaa beelaha dirta ku dhex martay gobolka sool anaa iskale ilaahay ka sukow anaa iskale nin dhulbaanta baanahay laakiin inaad dhulkayga soo ceshado miyaan waajib ahayn sababtaad aniga hadda gacmaha iga qabanaysaan nabad u leedin waa maxay haddana nabada lagu sheegayo isaaq nabad ma ogol isaaq lagu sheegayo waa adigu isaaqu waa dabcan waxaan ugu maamahayna dhageyso caruurtu way ku ciyaari karaan naasaa hooyadu laakiin kuma ciyaari karaan xiniyaha abood ee saa ula socda Wurtangaliow isaaq hadduu adiga kaa adkaaday hadduu adiga deegaanadaadii kaa qaaday haddii uu adigu aad ka baqasid dee anugu kama baqayo anugu horaan u sheeg Wurtangali kama baqayo muuqaalkan waa odayaal beelaha Wurtangali ka tirsan oo Ceyrigaaba dabcan Ceyrigaabey joogaan odayaashani ma horgalaa ma cadaqaatayaalba I don't know waxay yihiin bal ilmaada riyaalo qofkii Wurtangali ka yaqaana bal odayaashan hayso bal ay aha eego hadho bal odayaashu waa cidaas laakiin odayaashani anugu waxay yihiin iyo waxay gudaan ma ogi
ما أنت أنا علاض ربا ما أنت أنا ديك ربا إن عندادي ما أنت أنا ربا إن عندها سوقه عديك وح كهجلي ماله سبب عاد نود نود ربانته نبض قاد ربانته نبض قاد سبب أولي فليف تري ساق إنه ما جرن كرو غير تلقي ورسنجلي يو ورجل سينما نجوا جاي وهم حيفلني مدو وهم حيفلني مدو waxaan arkay nijaaskii shiinay culay oo lahaa waxaan la kulmay xilibanada beelaha direed ee golaha golaha baarlamaanka dawladda federaalka ku jira waa gartii shiinay culay horgal weeye waana dadka leefleefa meelaha soo hilib ka raadinayay masayr dirtii baana keenay afrika muqdisho keenay bakaaruhu tagay afar baabuur oo nisaaba dhinacyada ka joogtay markaas wuxuu iga dhaadhicinaya aqliga soomaalidu ku dheelaya laakiin anigu waan ogahay bakaaraha iyo muqdisho sheegaysa amni inuuna ka jirin in argagixiso ummada ay dhameysay waxa la arkay afar abdibilo nisaaba ilaalinaysa oo bal muqaalkan ee la daawado waa yaabay warsingeli sidaan u hadlay war waa adduunka qado maanta miyaan aragnay warsingeli nabad ku baaqay nabad war nabada lagu sheegayo cududdaadi ku jirta nabada lagu sheegayo muruqaaga ku jirta nabada lagu sheegay in dad u dishid waa waajib nabada lagu sheegay in hooyo ay u galmo hooyo caruurtiida ay weeydo weey markii aniga la xasuuqay aniga la barakeeyay dadkayga la leenay har iyo habeen iyadoo bil Ramadaan lagu jiro waagaas maxad nabad ugu hadli weydeen walaalayaal belweynta warsingeliye sharaf iyo karaamada aan leeyahay maanta oo aan is soo hubeeyay maanta oo aan cudud iyo ciidan baan keensaday maanta maxad u hadlaysaan anigu garan waayey balile arka odayaasha anu waa yaabanahay waa waliba waa 80 jir miiran nabad ku baaqaya nabad war ma isaa qaduud adiga uurka hooyada kaagaad kan jiray aniga igama adka uqaasha waayelka wax garadka beesha warsangeliye magaalada Cariigaab oo shir saxaafadeed ku qabtay hotel martisor ayaa baaq nabadeed u diray beelaha dirirta dhimashada iyo dhaawaca sababtay ay ku dhexmartay deegaanada hoos yimaada gobolada togdheer iyo sool waxayna waayelkan iyo uqaashani ay sheegeen in la adkeeyo nabadgelyada sidoo kalena ay ka qayb qaadanayaan dhexdhexaadinta lagu nabdaynayo labadaasi beelooda beesha waxay leedahay nabad in la qaato waa baa waajiba nabadda in lagu soo noqdaa waajiba in culaada laga guuro oo loo soo guuro nabad baa waajiba waayo culaadi waxba ina tari mayso waxa waxina tarayaa waa nabadda waxaynu ku caana maalay waa nabadda dadkan wada degan ee dhibaatada iyo shaqaaqadu soo food saarteena waa dad walaal ah waa dad ehela waa wiil yaabtigii meel la kala tegayna ma jirto waxa weeye ilaahay baa wax isugu daray meel bay ku wada nool yihiin inta adduunku jirana waa wada noolaanayaan waana wada joogayaan kalena tegi maayaan waxaan leenahay waa in nabadda loo hiiriyaa oo nabadda lagu baaqaa oo nabadda la ishariir taagaa waxyaalihii dhacay ee boqdharkayn iyo aagaa ka dhacayna waa ka xunahay wax lagu lagu farxo ama wax loo leba taqaanaa la taageerona maaha waxaanu leenahay qolo walba hays xakamayso nabadda ha lagu soo noqdo durbaanka qabiil ee la tumayna ha la joojiyo hana loo soo guuro nabad iyo walaaltinimo iyo wax wada lahaansho iyo isu soo dhawaansho iyo darisnimo ha lagu soo dhawaado taasaan ku baaqaynaa waayeelka iyo waxgaradka iyo culimada aan ka codsanaynaa annagu beel ahaan haddaan nahayna diyaar baan u nahay waajibka nagaga aadan inaanu ka qayb qaadanno oo aanu nabadda hormuud ka noqonno oo aanu ku kaalmayno cid kasta oo nabadda hormuudka ah ama mataqaanaa gacan haynteeda iyo wadisteeda wadaa inaanu isla garab taagno diyaar baanu nahay waxa weeye waa nabad baanu ku baaqaynaa taasi taa weeye sanaag waa nabad nabadda waxa weeye dee iyana waxay iyaduna dee beelaha walaalaha ay wada degan ayaa ka tashaday waxayna isku waafaqeen inay nabadooda ay ilaashadaan oo ay ishariir taagaan marka waxaan leenahay waa inaynu iska qabanaa meelaha dabku ina kaga soo hurayo oo sidaas gobolka sool oo dee haddeerta xaaladaasi ka taagan tahay marka waxaan leenahay waa inaynu u wada guntanaa innaga oo isku mida oo aan caadifada iyo mataqaanaa dhibta dhacday aana inoo muuqana inoo muuqato waxaa ka dambayn doona oo mushkilad ah ee aynu u guurro nabad iyo wanaag iyo walaalnimo halka sidaa loo sheegay waxaanu ku joognaa uqaasha iyo siyaasiyiinta iyo guurtida iyo waayeelka beesha warsangeli meeshaan ka hadlayna waa degmada Cariigaabo baaqaan direena waa nabadgelyo sidaa hore loo sheegay waxaanu leenahay nabadgelyada wixii nagaga aadana waa ka qaadeena qaadanaynaa
وحي باقنا وحن كل منها يدسن هاي قلادي هراء وباق ذي دقن السياسيين يوايا الهراء وباق يبان كل منها وحن لنا هاي نبتقل يدا وضدنا يدا على السماء على يدا إنه وضع فعدا إدوا أولينا يسح تقال كبار يسن ونبتقل يدا هذانا وحن لنا هاي كدعية ميلو كشرت معها لهي مانكا كسوغو وحرمنا إن عن دور كأن لنا هاي كقادنه oo arab kaga qaadano oo tagid iyo socod iyo adin kaga qaadano oo fikrad kaga qaadano nabadgelyada waxayna wada deeqaweeyada waxaan leenahay intii hore u dhacday aan wax lagu darin nabadgelyaan wada raadino nabadgelyadaasa inno ku filan cid hadda maanta deegaamayleedahay laga haysto waxaan maleenay u tafaxayd xaydan oo la waxba laga haystana ma jirto waxaan leenahay nabadgelyadaasa aanu ku baaqeyna iyada aan cid hore u tiri kula midnahay iyada in aan ficeysa nabadgelyaha loo daayo inta waxaan leenahay gobolka Sool iyo hawsha ka jirta gobolka Sanaag waa nabad beelaha gobolka Sanaag waxaan leenahay axdi beeladadii 93 iyo 94 ilaahay cidii gashay waxay dhintay haa naxariisto waxa joogan ilaahay jara ka siiyo waa la shafeecsaday iyada noo balana iyada lagu wada shaqeynaya waxaanu fadhiisanay halkan oo fadhinaa anagoo ah beesha la sheegay oo Warsangeli u jeedada iyadu tahay okay video halkaas aan ku joojinaya wareer tolkay Warsangeli oo harti daarood Warsangeli maanta aad keenteen waxaan laga filanaynin inaad garoonka la soo gashaan maanta aad keenteen nabada aad sheegaysaan anigu garan waaye Warsangeli ma baqdin baa inaad haysa yaad ka baqaysaan ilaa hadda anigu waxaan kala garan lahay Warsangeligu ma Warsangeliga taqaanayba mise Warsangeli cusub oo soo dhashay odayaashan la soo ururiyay koofiyad baclayaasha ah kulli koofiyadu suuqay taalay bal jawaab degdeg ah beelweynta Warsangeli ka raba muqaalkan haday arkaan bal inay sii sheer gareeyaan Warsangeli oo nabadan aad ku baaqaysaan aad ulbaantii aan isaaq ugu baaqaysaan maqluub aan afka iniga taymise uurkana way ni jirtaa tan kale Warsangeli jiiday igula jiraan ogahay Warsangeli ila dhimanayaan ogahay Warsangeli wax dili karaan ogahay ma ahay Warsangeligan fulayga ah ee maanta isaaq ka baqay waa maxay Warsangeligan allow sahalka ah ee maanta ka baqay isaaq waa maxay Warsangeligan loo mooyaanka ah ee maanta baqdintu hayso waa maxay Warsangeligan allow sahalka ah ee cida leefleefaya leefleefitaanka waxaan ku ogaa horgalada odayaashani Warsangeligu ma horgal fara badan bay yeesheen kulli Warsangeli dhaflaan ogaaye kulli mashiin culay baa inagu daartay adeerayaal shiin culay ma cudurkii horgalnimada inagu daartay shiin culay waa qofka kaliya beelweynta Warsangeli ugu liita masayr uu kabtan ayuub iyo axmed fuud cadi ka masayrsan yahay baa muqdisho keentay muqdishana maha salaad wax uga muuqaal iyadoo bay aamaan adaafar cabdibila ugu gaana jiirada oo maxaa la dhahaa bakaaraha afarta cabdibilaa ilaalinaysa rasuulay magaalada waa baan waa laga raystay ha ha indo inuu lahaa ma maqlaysan daarood baan ugu soo duulay shiino culayna waxa laga yirsiyay dawladdi hore xabiib malaayiin cabdullaahi farmaajo way khaldanayd amni maanu haysana dawladda xasan baan wax ka sahaysana allah niyo reerku horgal badana war Warsangeli bal isa soo cadeeyo oo ma horgalaa dadkani mise waa dad caadiya ma horgalaa mise waa dad caadiya mise waa dad waalan oo baqaya Warsangeli anigu wax iska celin karaan ogaa Warsangeli dad iska dhicin karaan ogaa Warsangeli xiniyuhu intaa laaleegihiin baan ogaa Warsangeli hiil iigu yimi baan ogaa Warsangeli 8 bilood ilaa iyo hadda ila joogaan ogaa Warsangeli waxaan ogaa xiniyuhu waa weyn yihiin Warsangeli wax iska dhicin karaan ogaa laakiin Warsangeligan meeshu ka soo baxay baan garan waaye bal ilmaade rayaalow muqaalka hadda daawataan commentiga hoose igu reeba odayaashan ma Warsangeli asala mise waa koofiyad baclayaal lacag la soo siiyay mise waa wax kale Warsangeli waa beel sharaf iyo karaamo leh afkaygana xumaan dee dabcan hadaan ku gafeynaa raali ahaadaan leeyahay wareetalkay laakiin ilmaada rayaalow Warsangeli maanta anigoo isaaq oo dhan isku kaysoo baahisteen oo 8 bilood aad jiida igula jirtay maanta nabad soo dirtay nabada aad soo dirtay ilaahay bulhasiyo ilaahay nabada cirka ha ku laalo anigu saasaan ku leeyahay
balniyo muuqaalkan hadaa aragtaan si share gareey dad wursangaliye gaarsiye odayaashan ma wursangaliye asalka ahaa mise waa kuu bugta ahaa oo indho indho kala lahaa miya bal isoo kala cadeeyay baad reeyaal waa ku wareere ciao ciao.